سودوادا داوديال قضبضا داون دونتان وحا كاميدا حلبان احمد خليف كترسن برلمان كا سومالي لان او كدو واقي ان عيدا مدى سومالي لان لغا اتكادي دقال كي كدعي قبل كسول وغانا ديجي موصبيحي ان او ديب مركلة دقال اوغليو عيدا مدى سومالي لان سودو كلانا حقيجي ان دادكا رير لا سعانود اي نعين او اي سن ربين مامول كا سومالي لان ابابول كي اوغوحو غنا او كسعون ايوم magalada oog iyo maamulka Soomaaliland oo qorsheynayo in ay qaadaan weerar ay kula wareegayaan markale gobolka Sool qodobada iyo qaar kale oo faafasan ayaa daawan doontaan daawada hadii aad ku cusub tahay channelkan subscribe saar muqaalkana like saar si saaxiibo badan u gaaro waana mahadsantihiin aynu ku bilownay daawadayaal Muuse Biixi hoggaamiyaha maamulka Soomaaliland ayaa looga digay in uu markale weerar ku qaado gobolka Sool oo amar ku siiyo ciidamada maamulka Soomaaliland in ay dagaal galaan xilibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xilibanada baarlamaanka Soomaaliland oo wareysi bixiyay maanta ayaa sheegay in ciidanka Soomaaliland ay ku jabeen dagaalkii ka dhacay gobolka Sool oo in ka badan 300 oo askari ka tirsan ciidamada Soomaaliland looga dilay dagaalkii gobolka Sool 400 in ka badanna maxaabiis ahaan looga hayo oo ay ku xiran yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xilibanada mucaaradka ee ka soo jeedo beelaha Isaaq ayaa sheegay إن مامولك سومالي لان مركي هورا أي لغود بونيد لاسعانود إن أي قبصدان بلسي هادا أي أدكتهي إن أي ويرار كوقادان غوبل كسول هورينا يوغدديين تغال كي كسعون يي حرونتا غوبل كسول حلبان أحمد خليف أي شيغي إن عيدامدا مامولك سومالي لان جبكي سو غاري أي مضانتهي إن هادا وحلس كوي ديو بلسي أي سن مضنين إن مركلة ويرر لقادو أو أبابول كاكسعدو مغالدا أوغ لجوجيو وحا أو كتليي موسى بيحي إن أو سن قادنين فكرة داه إن أي دقال مركلة ديبوغو لابتان عيدا مدى ير أي كسو هراي ملتريغا سومالي لان كدب حسوقي كرعي ee gooja cadde looga saaray laysuguna daray kuwa la dilo iyo maxaabiis gacanta lagu dhigay xilibaanka ayaa waxa uu sidoo kale nasiib xumo ku tilmaamay in xukuumadda Muuse Biixi ay ku guuldareysatay dhageysiga dadka reer Laascaanood iyo waliba sidoo kale SSC qaatumo markii lagu baaqayay in ciidamada la geeyo magaalada Oog iyadoo aan dagaal dhicin ayuu yiri waxa suuragal noqon lahayd in ay wada hadlaan madax dhaqameedka SSC iyo xukuumadda Soomaaliland balse waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay san yeelin dhamaan soo jeedimaha dadka SSC iyo madax dhaqameedkoodii oo ahaa in ciidamada Muuse Biixi uu kala soo baxo goojacde iyadoo aan dagaal dhicin magaalada Oogna ay yimaadaan balse had ayna taab beddelkeedu dhacday wixii laga baqayay oo ah dagaal ay ku jabeen maamulka Soomaaliland oo si qasab ah ciidamada ay hadda ku joogan magaalada Oog xilibaanka ayaa sidoo kale waxa uu qiray in dadka reer Laascaanood iyo gobolada Sool Sanaag iyo Cayn ay naceen oo aysan doonaynin maamulka Soomaaliland taasina ay caqabad kala tahay waxana uu soo joodiyay in wada hadal iyo isu soo dhawaasho la muujiyo balse dagaal uusan ku talinaynin in mar kale maamulka Soomaaliland ee uu ka arimiyo Muuse Biixi xukuumadiisa ay ku dhagaadeegto oo dagaalkaasi ay qaado waan war dagaalkaasi ma wanaagsana nabadgelyada waxay ku dhaantaan aan u garan maayo baan sheegay horena waan u sheegay in dadka reer Sool aan xabad laga adkaan karin horaan u sheegay anigu tiina way dhacday ilaahay baana maanta qadaro dee og buu marayna maanta marka wax intaa ka badan oran karayaa ma jirto وأنا دي البحوي إنه دمان قرن كورن سو قاعدي وحنا كفر حسنا هنا ماها ما المها نوع خلاق أنا كل ما أنت ما أنت يعني رماها كهاد لها ما هو أنا هران وجهاد لي ما قرأت بس كا ورنا ما يو يعني وحنا كفر حسنا هاي فشل كحكومة ما أنت كوي منا أو حق قرن كورن كودي مي وحد جارا يوت منا ماها مي هو أنا هو حي لما قطع أنا وقت حاضر كان دقال لنا دقال كتر الماء أنا دقال كتر الماء يو أنا ما بطبخ كتر الماء لبض النعبان وباقيها ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان
iyo markii ay ahayd ilaahayn war naga baxa oo oogtaga wada hadal baan diyaar u nahay labadii midna waa la yeeli waayay labadii midna waa la yeeli waayay xukuumadii way yeeli waayay in badanna waan soo jeediyay anigu ciddii u horeysay ku dhiirtay arrimahan ka hadlay baan ahaa maantana uma baahni maanta inaan dagaal qaadno in inama kale iyo cid walba ay dhintaan dadkaasina waa dadkeennii dad baa imi kale ahaa muusa xuniyaha ciidanka wafuq ha la dagaalamo garow waan tegaynaa oo war waa iska caqliyadii roo liidata maanta tacsi baa inoo taalla 300 oo askari in ka badan baa dhintay 400 ku dhawaad oo maxaabiista baa laynaga hadayaa ninka maanta hargeysa joogay ciidankiisiina dhibaaxadaad ugeeday ku dhacday maxaabiistna laga hayo ee faanaya ee weliba qaar oo mas-uuliyiinta dowladda aan arkin maxaabiisteeni dile ma caqli baa waxaasi adiganba ku weydiinayaaba kaba soo qaadmi ka waan duulnayba ilaa iyo waxaan tagnaba meeshaa la sheegayay laascaan waxaan tagnaba garowa dusheena cadkii caadigaaba la tegayba dadku maanta inama rabaan dadka meeshaa joogaa somaliland maanta ma rabaan mar rumin suu sheegana ma sabeen haddaynu xitaa maanta somaliland xadkeeda sidee ku sugi kartaa dhegayso haddaynu xitaa maanta meesha tagnaan ka adkaano dadan ku rabin ma haysan karnaa ma haysan karno tusaale yar baan ku siinayaa dib ku celiyo waqtigii daahir riyaale la qabsaday magaalada laascaanood 3 sano iyo 11 bilood bay ku qaadatay in dadkeennu ciidankeennu ay qabsadaan laascaanood 3 sano iyo 11 bilood wey waa 4 sano oo 1 bilaa sababta waxaa loo sameeyay inaad garanaysay waan yaan la odhan dad aan idinka ahayn ama beel dhexe ama isaaq laleedaba idinku soo duulay maxaa la sameeyey 3 sano iyo 11 bilood maalinba kilomitr yar baa la guriyey ciidamadeenni baa reer miyiga xaabada u guriyey abaarahay u dhaaminayeen iyagay kala celinayeen magaalooyinkiibay ciidamadeenni tuulooyinkoodiibay u magaaleeyeen xablihii bay guursadeen si dadka dareenka ah looga saaro dad baa idinku soo duulay dabeetana tii waxay keentay 3 sano iyo 11 bilood sidii maalinba kilomitr loo guuriyey in laascaanood lagu qabsado dabeetana la yidhaahdo 300 inanoo bahar rasanaay 300 inanoo jaamac siyaadaha loo tababaro ilaahayaa u naxariistay ninkii cali sandule la odhan jiray iyo ninkii kale xaabsaday ayaa magaalada galay magaalada markii maalada laascaanood ciidamada la qabsanayay rikoorka inta ku jirta maad garanaysaa 3 qof baa dhintay iyo 7 qof oo dhaawaca laascaanood may qaxin magaaladii noocaa aynu ku qabsanay waxaad arkaysay markaa iyadoo maanta 1 qof oo ina jecel oo dadkaasi aan maanta aan meesha joogin marka waxay isweydiin le war dadku khasab laguma haysan karayo dhegayso khasab laguma haysan karayo anigu imika anuu nin somaliland u dhashay baanahay since 1991 ilaa iyo maanta aan kula hadlayo waxaa laygu koriyey waxaa laygu soo barbaariyey siyaad birraa ku tili siyaad birraa sidan kulahaa waxaa laygu soo koriyey xanuun baa laygu beeray ah maxay tole inaan maxay tole dadkaygi la xasuuqo la laayay kamaradii may jirin tv may jirin waxba may jirin ma garatay hadda intaasoo dhan oo waxaan laygu sheekaynayay waxay ahayn hadal un bal adigu isweydii imaajin maanta adigaan ku weydiinayaa wiilka yaree dhulbahantay ama harti ama warsingeli martambe kuma jira warsingeli iyo dhulbahantay ama ka dhulbahantay ee 10 jirka maanta ee ku barbaaray magaaladiisi iyo madfac lala dhacayo ee ku barbaaray aabihii iyo hooyadii oo madaafic lagu dilay dadkiisii oo la qaxiyey 400 qof ay ka dhinteen 1000 dheeraad qof ay dhinteen 200 qof ay qaxeen maanta wadagto ilmaha yaree 5 jirkii wuxuu ku barbaaray maanta mobilka yaree technologiga buu ku barbaaray ilmaha yaree dhulbahantay ee dhalan doona 10 sano kabacdi dhalan doona wuxuu ku kori doonaa colaadda isaaq buu ku kori doonaa ama colaadda somaliland buu ku kori doonaa dadka caynkaa gaaray dhegayso dadka caynkaa gaaray maxaad umalaynaysaa dareenkoodu inuu gaari doono dareenkoodu halkuu gaari doono anu markaa waxaan kusoo koobayaa war nin nabaddu waxay ku dhaantaa ma jirto anugu somaliland anaa jecel anu mucaarad baan ahay habka ay dowladdani u shaqaysana ma jecli laakiin maanta anugu maanta ku wiirsan maayo musabixina waa madaxweynehaygiisu hadduu fashilmana anaa fashilmay maanta musaha madaxweynehii hadduu fashilmay anugu hadduu fashilmay anaa fashilmay baan aaminsanay laakiin fashil dambe inaad ar anugu ma rabo dadkeegana lama rabo waxaan kuu dhameeyo waxaan ku talinayaa anu markaa war oog baa la joogaa ciidamadu maanta halka ay joogaan ha joogaan war nabadu waxa lagu dhameeyo oysan ahayn soo maaha waxba tari mayso anu waxaan aaminsanahay xitaa ciidanka haddaynu maanta 50 kun oo nin xutaa ciidama aynu keeno dib aynu maanta u qabsanay xitaa meeshii waxaan dhimasho ahayn iyo xanuun iyo cuqdad iyo nacaybshi ahayn iyo karaahiye waxaanan baa ka imanayaa adduunyada qofna qof aynu rabin ma haysan karayo aynu dadkayga aynu caqligan aynu isticmaalno qofku haddaanu ku rabin imika anu soomaaliya ma rabada inaan ka mid noqdo meel laygu khasbaya soomaaliya way sheegataa aniga maanta laguma khasbi kara dee ma raba dee iyaguna maanta inagana ma rabaan ha la wada hadlo dee ciidamadana hala kala qaado nabadgelye ha la qaato ha la wada hadlo dee qaladka inagaa galnay xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan iyo qaran baynu galnay weliba waa la sii kaleeyay xukuumaddana maanta leh anugu waxaan odhan lahaa enough is enough baan odhan lahaa dadka maanta yaan dadka maxay tole mentaalitigooda lagu ciyaarin
عيدا دنبا اللي قال لي خوكم سياد مكان قبل يو هرقيسي يو برعي يو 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 بربري وقد بال دي كرتا عيدا برردوغ لو لقيت شلال لك ترمي عيدا اللي راضي حنيا وفق بادرت ورني وخمت انا اسكو شايدين نادر ولا اينا تبي ولا اينا قاعد كاظم بان دون سامسر ما دون سامسر ولا اينا دفيت كري حيا بان مغلي انا حكم عيدا بلا تاقي بال لي عيدا بلا تاقي ولا استحي بال لي خوكم سياد كل عكرتا اي مقرن دنبا اللي تاقي كريا وحد كنتو سيسا تاس دعيفني مدى اني كنتو سيسا أنا وحنا مثلا هاي أروى السياسة هانا ولا ينقاط كذا أيضا هانا ولا ينقاط كذا. صح. أين دي بيسوها بينه دي بيسو صحنا إنك بده إنه وحي إنك أقل ضن أن صحنا. لكن عد ما أنت عد عد ما أنت عد خصب كوه هاي سكرتها ما تشوف تورا. سحتانكم يا رهين تبه هذا بورت قاعد اللي بحث عارني الديجان كاين تحل ما كسب الأوضة. هم بورت ما نصار هم تبه ما كشقي أنا هم صعب ما كشقي هذا حيل كسب كشقي. حيل كعيد ما كشقي. لكن هذه قاعد متلوين هذا أريمها وضح هذا اللي يهوا لها أريمها أنا كشم يعني. والله وضح. أي. والله وضح. صح. تطبع وضح. والله يلا قمت بالشغل ودليهين أنا وحلي بان بانا شرع عدتي أنا تبع هذا كم شقي عيدا إن الصور يقول أنا وش شقي إذا ماها خديس اللي يجي مرمى ويقارن اللي يجي مرمى والله يرحمه وما كتر كرتها وعيا كتر كرو وكتر يا ما قرأت هذا لكن أنا قوم مرة وروح كتر ليه أنا بتقلي لبض ما كتر ليه مدحوينا أنا فرين ما مدري يا مدحوينا واحد عيوا قلب هذا ورخ مسؤولية تيجي سيلة رحمة مدحوينا إن عيدا ما تقارن كلا دجال قلي أما دي دجال دم عندي بقى أنا وحنا كم يبسن فشل كان كل عيد عيدا مرة عدي واحد خسبون سبيل تيجي إلى هيد إني ما أنت عيدا ما دي هرتك توي تراضي عيد عيدا كي أنا نقول شبيبا دجال قليني هذانا وروح لقاعدة كريمة أنا قاعد أنسى صحن هرت ما قرأت هذا.